كولن عن ساحبي الكوسة ودواتا برامش كفلان كانت توركي جنال كينيدي بحيث الجيسكوغة ودواتا ودواتا وحكامين وكوان دورا دونا اي كو جيرا اي دونا هاي سنم تاي كوسوغانا دولاد كاغو جا اديا دجالا اي سارا كدا شدددجال كاسي اي جبكي لجارسي اي sidoo kale qodobadeenna qayb waxaa ka noqon doona saaxiibayaal ciidamada jabhadda ec c oo isku dhaarsaday inay galaan dagaalkoodii u dambeeyey ay e sool kaga saarayaan ciidamada somaalilan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi oo baraha bulshada soo dhigay muuqaalo ku aadan in dagaalkoodii ugu dambeeyey ay e qaadi doonaan cid welibana isku diyaariso guul ama geeri xogii ugu dambeeya yani ayaan idiin soo gudbin doona waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal barnaamijkeenna jenaraal oduwaa taliyaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo gudoomay hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo kuwa qufulanah iyo dowladda talyaaniga oo taageeradaasi siisay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale waxaan ku eegi doonaa saaxiibayaal xiisad adag oo ka, ka taagan gobolka gedo oo ku aadan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobolkaasi iyo maamulka jubbaland iyo xasan sheekh maxamuud oo faragelin xoogan ku haya dadka reer gedo يو كجدو سن مامول كا أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي قدو بداس يو كوا كلا يدكي بغن دون ساحي بيال برا مشكينا فلان غين تو وغوران دن حسوسيو انا سبسكراب سارة تان جانال كيانا سياد مر ولي بولا سعود تان حوغا حقيق دو كسل يسن انو كباهنا برتين يوتيوب اللي باحي دي جيس كسي دو كلا لاك سار ساحي بدا دو غسي شير غريب براها بلشة دا رك تدا دانا نو غريب حالكو كومنتيكي وكو waa hagaag saaxiib ayaal faahfaahinta ayaan u gudagelayaa haddii aan ku horeeyo qodobkeenna koowaad dagaal culus ayaa waxa uu maanta ka dhacay duleedka magaalada laasacnood ee xarunta gobolka asool iyadoo isku day weyn oo ay damacsanaayeen ciidamada somalilan ay ka hor istaageen ciidanka jabhadda c c dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxa uuna socday wakhti kooban iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay gooja cadde ciidamada somalilan ayaana sameeyey iskuday aad u culus oo ay ku doonayeen inay kaga soo tallaabaan aaga gooja cadde iyagooo doonayey in ay u jawi badashaan dhanka buuraha balse ciidamada jamaahiirta s c c ayaa ka hor istaagay arrinkaasi waxaana ay mutaysteen dhammac yar rasaas kulul ciidamadii somalilan ee isku dayey in ay madaxa soo qaadaan taasi oo ku qasabtay inay ku sii sugnaadaan halkooda qaarkoodna ay isaga durkaan goobihii ay ku sugnaayeen waxaa qalqal xooggan iyo cabsi fara badan ay soo wajahday ciidamada s n m ee somalilan oo ku aaddan inay haatan galeen godoon xooggan waxaana dhibaato weyn ay ka soo wajahday roobabkii guga oo ka curtay magaalada la laascanood iyo agagaaraheeda waxaana roobabkaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen dhufaysyadiiiyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada somalilan iyado oo godoon uu geliyey roobkaasi waxaana gebi ahaan xirmaya dhanka goojacadde iyadooo laamiga weyn ooay ku bixi lahaayeen ciidankaasina ay ka hortaagan yihiin ciidamada jamaahiirta a c c oo iyagu xirtay laamiga isku xidha goojacadde ilaa iyo tukaraq waxaana lagu hor istaagay in laamigaasi ay soo koraan ciidamada ah ee sinimta waxay isku dayeen ciidankaasi oo y marnabo u suuragelayen inay soo fuulaan laamiga ayaa waxay isku dayeen inay u baxsadaan dhanka buuraha si gabaad ee oga raadsadaan maadaama roobabkii ka cortay halkaasi ay sababeen daadad xooggan oo gododka ugu galay ciidamada esnemta markii la eego istaraatiijiyad ahaan nama suuragelayso inay ku sii sugnaadaan xeryaha ay kaga sugan yihiin goojacadde roobabka ayaana waxay ku sababi doonaan daadad lixaad leh kuwaasi oo qaadaya kuwaasi oo burburinaya dhufeysyadii ay lahaayeen ciidamadaasi somalilan dhanka kalena waxa ay godoon gelinayaan dhammaan wadooyinkii ay ka bixi lahaayeen ciidankaasi somalilan iskudaygoodii ku aadanaa inay galaan buuraha waxaa ka hor istaagay ciidamada jabahadda s c c iyadoo dagaalkii maanta uu ka qarxay arrinkaasi ciidamada somalilan ayaana tallaabo u qaadi waaye dhanka buuraha kadib markii rasaas kulkulul ay ku rideen ciidamada jabahadda s c c waxayna ku sii sugnaadeen halkooda istaraatiijiyad ahaan markii la eego khatar xooggan ayay ku jiraan ciidamada somalilan waxayna goodoon ku yihiin gooja cadde iyadoo haatan xaalka uu ku xun yahay dhanka kale saraakiisha ugu sarsareeyay jabada sc c oo ka faa'iidaysanaya dhibaatada horta le e soo wajahday ciidamada somalilan ayaa waxa ay soo xoojiyeen ciidamadii ku sugnaa furinta iyagoo haatan marnabo ciidankaasi la <laughs> tilmaamay inaysan u oggolaan doonin tallaab kastoo ay qaadaan ciidamada somalilan in ay ku baaxaan laamiga ah amaba ay aadaan dhanka buraha ciidamo culus ayaana lasoo dhigay furimaha dagaalka waxaa kale oo saraakiisha ugu sarsareeyay jabhadda c ci ay tilmaameen inay qaadi doonaan weerar culus oo dabarjarid ah kaasi oo looga saarayo guud ahaan deegaanada sool ciidamada somalilan ee ku soo duulay halkaasi sida ay tilmaameen waxayna sheegeen in loo diyaargaroobo geeri ama guul labadaasi midkood oo guud ahaan jamaahiirta ciidamada jabadda ecc iyo kuwa garabka siinaya intaba ay tilmaameen in qof weliba uu galo diyaargarow xooggan lana qaadi doono weerarkii ugu cuslaa waxaana sarkaalkani uu sheegay inay ku daaleen inay sii ahaadaan difaac markana la joogo xilligii dhankooda ay qaadi lahaayeen weerar ka dhan ah ciidanka muuse biixi cabdi saraakiisha ugu sarsareeyay jabaadda sc c inta badan waxa ay ku jireen difaac iyagoo laasacanood ka difaacayay ciidamada ah s nmta waxaana mar weliba sida ay tilmaameen weerar ku soo qaadi jiray ciidamada somalilan iyadoo iska caabin jireen weerar kasta oo dhankooda oga yimaada balse haatan xaaladda waa ay ka duwanaanaysaa tii hore waxayna noqon doontaa in dagaal adag ay qaadaan ciidamada jabhadda e cc wax weliba ayaana laga filan karaa dagaalkaasi maadaama dagaalkooda ay ka leeyihiin ujeeda fog oo ah ciidamada somalilan inay ka saaraan guud ahaan gobolka sool inkastoo jab xooggan iyo dhibaatooyin farabadan ay ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay laascanood haddana mowqifkooda ugu <coughs> weyn waa in aysan ka dhaqaaqin gooja cadde iyadoo taargetkooda uu yahay magaalada laascaanood inay dib ula wareegaan balse arrinkaasi ayaa aada ugu adkaaday iskuday kastoo ay u soo qaadaan laascaanoodda waxauu noqday mid ay ku fashilmaan barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastooo islaam ah siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlinka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aad dugsi kuu furan afariyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag yo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigun ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixiy faahfaahinayntaa dheern waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydii ka muuqda waa agaag saaxiib ayaala qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa muuqaalkeenna markanna qodobadeenna kale haddii aan si aanbaqaadno taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareee guutod waa yuusuf raage ayaa waxa uu guddoomay hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ah kuwa qafilan iyadoo cudud ay u noqon doonaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabkasida gawaaradan ayaa la tilmaamay in noocoodu uu yahay kuwa qufulan oo xabaddu aysan karin waxaana ugu deeqday ciidamadeenna dowladda talyaaniga oo ka mid a dowladaha taakuleeya soomaaliya xarunta safaaradda talyaaniga ee magaalada muqdisho ayaa munaasabad ka dhacday waxaa gaadiidkan la wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyo guutood waa yuusuf raage gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta safaaradda talyaaniga ee magaalada muqdisho ayaa waxaa gaadiidkan la wareegay wasiiru dowlaha amniga iyo taliyaha booliiska soomaaliyeeda gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada booliiska daraawiishta soomaaliyeed kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ka socda dalka taliyaha booliska soomaaliyeed jenaraal sulub axmed firin oo ka hadlay munaasabadda gaadiidka ay dowladda kula wareegayso ayaa waxa uu tilmaamay inay wax badan ka tari doonaan dagaalka socda ee ka dhanka kooxda al-shabaab gawaaridan ayaa la tilmaamay in ay aanfacayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed walow booliiska loogu talagalay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaana gacanta ku dhigay isagaoo tilmaamay in loo isticmaali doono howlgallada ka soconaya dalka ee lagula dagaalamaya al-shabaab si ay u yaraadaan khasaaraha soo gaaraya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa militariga ah kuwaasi oo howlgallo adag ka wada gobollada dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dodawaa yuusuf raage waxa uu aad ugu adkeeyey taliyaha booliska iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda in gaadiidkaasi loo wareejiyay dhanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyadoo gacanta uu ku soo dhigay ugu dambaytina saaxiibayaal waxay xiisadaadag ka taagan tahay gobolka gedo iyado oo jubbaland iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi gede isku hayaan maamulka gobolkaasi jubbaland ayaana yani weli ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigto gobolkaas tan iyo markii uu gacantooda ka baxay sannadihii ugu horreeyey muduxleedkiisa dowladdii maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo waxaa gobolkaasi haatan maamulo siyaasiyiinta ka soo jeeda halkaasi iyadoo inta badanna ay toos u hoos yimaadaan dowladda federaalka waxayna si cad u sheegeen in aysan maamulin jubbaland kadib markii gaboodfulo halkaasi uu ka geystay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islam axmed madoobe axmed madoobe ayaa haatan waxaa timida dowladda fikirkiisa ku shaqaynaysa midaasi ayaana keentay inuu dib u hunguriyeeyo gobolka gedo oo tacadiyo badan uu ka geystay intii ay hoos imaanaysay waxaana haatan iskuday ballaaran ay wadaa jubbaland oo ku aadan siday u sie xirgelin lahaayeen gobolka gedo mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo siyaasiyiinta ayaana kasoo horjeeda iskuday weliba oo ka yimaada ah dhanka maamulka jubbaland maamulka jubbaland ayaa markii ugu horreysay ku gacanseyray qorshe ay wadaan siyaasiyiin dhowr ah oo ku sugan deegaanada maamulkaasi gaar ahaan gobolka agedo wasiirka amniga maamulka jubbaland ayaa sheegay in qorshaha maleeshiya beeleed looga abaabulayo deegaanadaasi si ay ola dagaalamaan al-shabaab ay noqon karto mid dhibaato weyn ku keeni karta maamulka داد دا اوگو وین وزیر که او عوز کده این ملیشیا بیلی دلو باهنین حلیگان ایا اح این عیدم دا جبالان ای گرب که لیان کو وکین یا دولد دا فدرال که سومالیا ای نهیستان اوود کو او ای کو وجه یا نحوگه گال شبابا جرال يوسف الرمال ايا سيدو كالي حسي حتى دي اي دعضو ان داد اللقوريو كمين نقشاد دقال كا سمين دونان لا مها امنيجا او كالي يا سيدو هاد ديجي وزير كا يا سيدو كالوحا او دقداق <applause> كالي وانكو ايمانين وذا شقين اي اسكاش ما ملكا او ويقي كرو دادالة دالدون

وحانا قبل كا قدو مسوليين تيسا اي توسين مركلي احمد مدوبي اينا اي كما ارمان ما ملكاسي او مسوق ما سوغ تعدية اللي اي اي انتي او كاول قل قبل كاسي قدو قدان ساحي بيال مقال كاتك لسعودتين لبحيدة جيس كنتا ينكسو قبقبين اياكين كيسي عيقين تاكو كل مدونو نبدقل